yar bajajlo lagu dilay ee baydhabo isla shalo jamaahan waxa loo qasaasay asgariyi dira loo qasaasay ee muqdisho waxaan rajaynayaa in ay oo sida baydhabo ay ku dhisi doonaan al nafsi bin nafsi nafti nafdisha in la dilo macna hadii qof il kiridaasna in la yirido marka qofkii qof oo si qof kor darooda in macna wuxuu ku sameeyay looga aalo diinteen islaamkuna way ka qabtaa in la dilo qofkii qof dila ama qofkii naf naf dila in loo dilo waa sharciyan weeye waana fiican tahay waa in loo dilo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda lixdanaad ayaa shalay magaalada baydhabo dil toogashada ku fulisay eedaysane xw darawiish musamil maxamed cabdi aadan kaasi oo sagaalkii bishan magaalada baydhabo ku dilay marxuum cabdiweli xasan aadan kaasi oo saarnaa mootobajaaj dilaaga ayaa isku dayay inuu si xoog ah uu ku raaco mootada uu saarnaa marxuumka balse muran dheer oo soo kala dhexgalay labadooda kadib ayuu si bareer ah ugu dhuftay saddex xabadood guddoomiyaha maxkamadda ayaana ku dhawaaqay in eedaysane musamil lagu xukumay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii uu dilka u geystay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaan wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan qisaastii degdeg ahayd ee shalay ka dhacday magaalada baydhabo muqdisho waxaan rajaynayaa markii qof la dilo oo nin bajaajle ah la dilo ama nin gaari wada la dilo waxaan rajaynayaa inay oy sida baydhabo ay ku daysi doonaan sida baydhabo inay ku daysadaan ee islamarkiina qisaasaan ayaa rajaynayaa insha allah haddu alla idmo waxaan leeyahay baydhabo waxa waaye waxay ilaaliyoysaa xayaatada markii lagu dhahayo laga hadlayo qofka bini-aadanka naftiisa waxay leedahay xaquuqay leedahay markii la dilo hooyaa oynayso aabbaa oynaayo ilmaa agoo naqanayaan intaba waxay ku sabri karaan qofkii wiilkooda dilay soo koriyeen oo dilay in la dilo oo la qisaaso isla markiina la geeyo tiirka la geeyo cadaaladda la marsiiyo ayay wax walba ay ugu dhammaan kartaa cuqdada haysay laakiin haddii asgarii dilo waa fakeeye la dhaho amba waa baxsaye la dhaho waxa waaye dhibaato weyn waay muqdisho waxaa leeyahay dad askarta micno darada u dilayso dadka bajaajka wada iyo dadka waxaa ah waxaan rajaynayaa in oyikana sida baydhabo ee la sameeyo in la sameeyo oo maalinta dileema maalinta labaad oo la toogto oyikana dowladda soomaaliya taasaan leeyahay horta qisaasas waa mid loo baahnaayo ahayd sababto ah dilalka waddanka waxaa aaday ugu soo badanayaan oo kardarada si kas cad ah qofka loo dilaayo marka qofkii qof dilo haddii isla markii laga dabageeyo oo la dilo oo loo qisaaso waxay noqonaa dilalka tirada badan micno darada way yaraanahayan sababto ah ilaah aayad qur-aan oo kusoo kordhiyey oo soo dejiyey oo qur-aankiisa noogu sheegay waxay tahay annafsi binnafsi naftii nafdisha in la dilo micnaha haddii qof ilka ridaasna in laga rido marka qofkii qof oo si qof kor darooda in micnaha wuxuu ku sameeyay looga aalo waxaa waaye waa dadka bini-aadanka way ku nabadgelayaan micnaha aayaddaas alle muxuu kusoo dejinaya waxay inay bini-aadanka ku nabadgalaan oo aad qofkii qof dilo in la dilo qofkii qofkii rido in la rido qofkii qof gacan ka gooyo in gacan looga gooyo marka qisaastu waxaa waaye waa shay nabadgelyada dadka micnaha bini-aadanka qayb ka qaadanaysa waay waa wax loo baahan yahay mar walbana haddii qisaastaas ay joogto noqoto macnaha dilalka waxaa masalele dilalka oo micno darada ay yaraanayaan oo bini-aadanka isku xadgudbeen qof walba waxaa waaye ogaanayo micnaha adoo wax qof gordarooda in micnaha gardaradaas looga aarayo waasna midankiisi la marsiinayo waxaan hore u dhicin nin shalay intuu darahad waxa dilay haddana isaga shalay lidayo waxa weeye aad iyo aad buu fiican tahay waanu soo dhowinaa boqolkiba boqol wax ka fiican ma jiro qofka qof dila in isagana saas kale loo dilo weeye isagana hore loogu qisaaso weeye aanu habeen la seexan marka kolley aad iyo aad baan usoo dhowinaya waana fiicantahay reer baydhabo waxay sameeyeen boqolkiiba boqol aad iyo aad baa fiicantahay waana soo dhowinaya inay barta ummadda soomaaliyeed oo dhanna waa inay ku daydaan arrinkaas shalay dhacay iminka waxaa ugu daran dhibaatada ina haysata waddanka ina haysata waxa weeye waddan gaalaa ka hore lama dili karo diinteenna islaamkuna way ka qabtaa in la dilo qofkii qof dila amba qofkii naf naf dila in loo dilo waa sharciyan weeye waana fiican tahay waa in loo dila naftii naftiisha waa in loo dilaa oo sideeda loogu dilaa weeye laakiin xuquuqal aadan baa u doodaya iyo waxaasaa u doodaya innaga maxaa naga gala waxaa danteenna maaha danaheenna maaha diinta islaamka amin baynu ku joognaa marka aniga waa fiican tahay waana soo dhowanayaa dilkaa shalalkaa ka dhacay in isagana lagu qisaasi la dilay ninkii ninkaa dilay marxuumkaa dilay marka aad iyo aad buu fiicanta waxay caddaynaysaa in waddanku dowlad uu yeeshay nidaam iyo kala dambeyn uu yeeshay oo qofti qof disha aysan dhuuman karin oo meel alaale meeshay ku dhuumato ciidamada amniga ayay hore ka soo qabanayaan waa soo dhoweynaa idaas maamul goboleedyada qaar meelaha dagaalada sokeeyey iyay ka jiraan
aan rabnaa in ciidamada saaso kale loo geeyo markasta dagaal qabiil la isku dilaa dadan wax laysan la dilaa way haleen ma jiraan haddana waa la dilaa guriyoodi iyo xoolahoodi beerahoodi ma joogi karaan saas darteed waxaan soo dhaweynayaa in ciidamada la geeyo meelaha ay sag gaarin cadaalad saaso kale taa maalmihii dambe waxa magaalada Baydhabo ka dhacay dilal toogasho ah kuwaasi oo lagu fulinayay eedeysanayaal loo haystay dambiyo kala duwan فإسادن إبراهيم شبلة تي في مقدشو كدورو حرمدا بالله أنليميتد كاذي قدميس حوار سري إيو قيمة جبن كشو بشان يتوبان دولار أو كليا أو هيل أنليميتد داتا إنترنت إيو كهذا الآن كادمانين مدب بالله وغشو بإيدهاب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس